xili baan maxamuud xaaji yuusuf waabeey oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa ka hadlay shidaalka somalilan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: haddaynu ka hadalno cadeymaha tilmaamaya in somalilan shidaal ku jiro oo laga helay sida marka la filayo in shidaal ganacsigal ah laga helo, cadeymaha oo asaas u ah dhammaan howlaha saamita shidaalka ee dalkeenna hore uga dhacay, laga soo bilaabo bilowgii qarnigii tegey ee labaatanaad ilaa iyo wakhti xaadirkan ahna kuwa socda dalka gudihiisa, cadeymaha somalilan inuu shidaal ku jiro waxaa ka mid ah 1990-kii waxaa laga soo saaray dalka somalilan 26 foosto oo shidaal ah oo noociisuna weliba uu wanaagsan yahay. meesha la yidhaha dhagax shabeel ee ku taala gobolka saaxil, taas oo caddayn u ah in shidaal noociisu wacan yahay uu ku jiro. goobo badan oo somalilan ka tirsan waxaa laga helay shidaal dusha u soo baxay oo loo yaqaano oil seabska. shidaalka meelaha lagu arkay dhulka hoostiisa waxaa lagu arkay goobo badan oo ay ka mid yihiin oodweyne, garcadag, banka bancadde iyo banka gubanka. markii baaritaan chemical analysiska lagu sameeyey waa la xaqiijiyey inuu yahay shidaal soo duxay. in somalilan laga helo dhammaan arrimaha lagama maarmaanka ay u tahay sida shidaal samayso oo ganacsi galna u noqdo arrimaha afarta kale ah ee lagu xaqiijin karo in shidaal laga helay dalkeenna waxaa ka mid ah: waxaa la helay marka horeysa dhagax shidaaleed, kuwa source rock loo yaqaano, oo shidaalku uu ka samaysmo, waa la xaqiijiyey inuu somalilan jiro. dhagaxa kaydiya shidaalka ama reserve rock loo yaqaana, isagana waa lagu arkay somalilan. dabin shidaaleed wax la yidhaaho oo qabta bahalka oo trap la yidhaaho, isagana waa lagu arkay. dabool shidaaleed oo siil kan isaguna daboola, isaguna waa la arkay. Maxamed Yaasiin, Odweyne News. Thank you.